His Excellency Mohamed Abdirazaq Mohamed Abubakar, the former Foreign Minister of Somalia, His Excellency Ali Sharif, Somali Ambassador to the United States, His Excellency Abubakar Usman, Somali Ambassador to the United Nations, former Somali Ambassador to the United Nations, Fatuma Bihi, Somali Member of Parliament, Senator Abdi Haret, members of the Somali community, religious leaders, community leaders, elected officials who are here with us tonight, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome and good evening. Bulsho Trust is an independent policy research and action institute that focuses on preventing violent conflict, building peace, and promoting sustainable development in the Horn of Africa. Bulsho Trust was founded by a group of concerned Somali Americans with the vision of prosperous Somalia. At the Bulsho, we are convinced that prosperity in Somalia and in the region can only be accomplished and sustained by citizen-led, by the people, for the people. Research-based socio-economic policies, peace, stability, and equal political participation. Bulsho Trust will achieve its vision by conducting research on thematic issues, producing independent policy analysis, providing capacity building support, taking direct action to effect change in collaboration with relevant strategic stakeholders. At the Bulsho Trust, we realize and harness the power of the community and collaboration, and will work with governments, international organizations, civil society groups, private sector, and the Somali diaspora leaders to attain our vision of building a more peaceful and successful Somalia. With that in mind, Bulsho Trust 2023 agenda is to focus on diaspora diplomacy. We will identify and advocate for the roles that the Somali diaspora can play as diplomatic actors to build meaningful regional and international partnerships for Somalia, to help strengthen investments, security, and bolster economic development in Somalia. Tonight, we are excited to share with you our purpose and vision, and ask for your support in promoting this community interest-led platform for local, regional, and international collaboration to advance Somalia and Horn of Africa region's interest. We look forward to engaging and closely working with you all. Thank you very much. Bismillah. Bulsho Trust waa hay'ad madax bannaan oo samaysa cilmi baaris iyo adeeg horumarinta bulshada, gaar ahaan ka hortagga colaadaha, dhisidda nabadda, horumarinta dhaqaalaha, iyo sidii horumar waara looga hirgelin lahaa Soomaaliya iyo dhammaan geeska Afrika. Bulsho Trust waxaa aasaasay aqoonyahanno Soomaali Mareykan ah oo danaynaya sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo barwaaqo ah, taas oo lagu gaari karo isku duubni iyo ka shaqaynta siyaasadda dhaqaalaha, nabadda, xasiloonida, iyo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay. Bulsho Trust waxay ku gaari doontaa himiladeeda iyadoo samaynaysa cilmi baaris siyaasadda madax bannaan, ka qayb qaadashada tayeynta adeega aasaasiga ah, iyo qaadista tallaabo toos ah si loo sameeyo isbeddel waara oo ku dhisan iskaashi iyo xeelado siyaasadeed. Waxaan ognahay muhiimadda ay leedahay faa'iidaysiga awoodda bulshada iyo la shaqaynta qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dowladda, hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka ah, kuwa gaarka loo leeyahay, hogaamiyeyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed, si aan u gaarno aragtida dhismaha Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, sanadka 2023
بولش تراست وحي ديرد ساريسا دبلوماسية دي قربجوكتا وحان أقونسان دونا وودو دي دونا دورك أي قربجوكتا سومالدو كاقاقي بقادن دونان هرومركا إيا دبلوسكا ودنك سيدا إسكاشيغ عالميغا أه دنك حسلوني دا لقالها سياسة دا إيا هرومركا قود عاو أن آد وغفر حسنها إنان إذن لو داقنو وشيدا دا يدا إيا هميلا دا بولش تراست oo aan weydiisanayno in aan nagu taageertaan hirgelinta arrimaha aan soo sheegnay waxaan rajaynaynaa in aan ka qayb galno oo aan si dhow ula shaqeyno dhammaan tiin waa mahadsantiin.